بسم الله الرحمن الرحيم. اولا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مغو عبد النور احمد محمود وحكبرت جامعه جيسك افريكا سدو كليتنا وحكبرت جوجل ليج ميديا برودكشن خاصه نقشده انت با حرفه جرافيك ديزاين وانا سببت ايغو دليسي ان ابرتو جرافيك ديزاين واي اني غايا كمبيوتر ساينس ان با ديبارتمنت جيسا انفورميشن تكنولوجي سيداس ايا ايغو دليسي ان انو برتو حرفه دا سدو كليتنا وحي نكون دونتا حرفه خاصه وان ما كو شخصن كرو بير كمالين سدو كليتنا وحن امهد علينيا معلمديدا غاليغا استاذ اخرا عبد الغوري او حل اسكا سارتي سيدي اي او كردين لهدي حرفدها ارديدا ما دام ودنكو شقيري كجرتو سيدا درتيدنا حرفدها خاصه اي تكنولوجيدا سنادها دنبل لوو سوباتاي سيدي او فايدين لهدي ارديدا وانا ما سنتين جوجل ديك دمان جوجل ديك ميديا برشن magacay waa Ibrahim Saciid Maxmuud waxaan ka tahay jaamacad Simad sidoo kale waxaan wax ka bartay Google League Academy waxaan bartay graphic design waxaan bartay sida loo sameeyo role abiska banneriska bamfaliska waxaan kaloo bartay waxa la yiraahdaa sida in design loo sameeyo buugaagta QR codeska waxaan u mahadcelinayaa maamulaha Google League Media Academy iyo macallimadeeda Ustaad Akhra Abdullah Goore bismillaah magacay waa Nijma Cabdiraxmaan Nuur waxaan ka mid ah ardayda wax ka baratay Google League Academy gaar ahaan graphic designka waxaan ka mid ah waxyaalaha ku bartay sida loo isticmaalo Photoshopka logoyinka si loo sameeyo boorarka bannerada role abyada iyo business cardada waxaan u mahadcelinayaa dhamaan maamulka Google League Media gaar ahaan ustaadadeena Dr. Abdulle Guure بسم الله magacaygu waa Ahmed Maxamuud Ahmed waxaan ka mid ahay ardayda wax ka baratay Google League Academy gaar ahaan xirfadda graphic design inta uu koorsigan socday waxaan ku bartay sida loo sameeyo certificate and invitation waxaan mahadcelinayaa maamulka iyo macallimada Google League Academy Ustaad Akhra Abdulle Guure magacaygu waa Cabdi Xasan waxaan ka mid ah ardayda ka baratay Google League Academy gaar ahaan xirfadda graphic design graphic design ku bartay sida loo sameeyo logoyinka business cardska booriska waxaan mahadcelinayaa maamulka Google League Academy iyo macallimadeeda Akhra Abdulle Guure magacaygu waa Cabdinoor Cabdullaahi Raage kana mid ah ardayda wax ka baratay Google League Academy waxaan ku bartay koorsiga graphic design sida loo jaro background-ka sawirada in design-ka Photoshop-ka sidaas kana waxaan mahadcelinayaa Akhra Abdulle Guure oo waqti dheer juhdi nagu soo bixisay